lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Garoow ee xarunta Puntland. Lixdan kursi ee maanta lagu tartamay ayaa kala ahaa hoob 192, hoob 221, hoob eber 94, hoob eber 14, hoob 174 iyo hoob eber 75, waxaana natiijada cod bixinta ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer Puntland. Firdowsa Maxamed Aadan waxay heshay 3 cod. Sahra Cabdullaahi Ciyaalna waxay heshay 87 cod. 7 codna waa xumaad. Sidaa daraaddeed, waxaan caddaynaynaa in kursiga tirsigiisu ahaa eber 94 in ay kursigaas ay ku guuleysatay Sahra Cabdullaahi Ciyaal. Ruweyda waxay heshay 1 cod. Maxamed Faaraxna wuxuu helay 91 cod. 2 codna waa xumaadeen. Tirada ergada fadhidana waxay ahayd 94 ergey. Sidaas awgeed waxaan caddaynaynaa in natiijada ay kursigaas ku guuleystay Maxamed Faarax Nuux. Guuleystaha kursiga eber 7 heshay 1 cod waa diiday, 2na waa ka aamusay. Sidaas ayay ku raaday. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan ka caddaynaynaa in kursiga tirsigiisu yahay eber 75, natiijadii sababraaca ah inuu ku guuleystay Cabdiqani Maxamuud Maxamed. 3 kursi oo ka mid ah 6 kursi ee maanta ku soo baxay kuraasta golaha shacabka ee Garoow ayaa codad gacantaaga ku meel maray kadib markii ay tanaasuleen u sharaxiintii la sharaxnaa. Kursiga hoob 192 oo ka mid ah kuraasta maanta soo baxay ayaa shaqaaqa ka dhalatay ay 5 qofii ku dhaawacmeen, halka 1 qof oo kalena uu ku dhintay, iyadoo dhaawac fudud uu soo gaaray xildhibaanka cusub kadib khilaaf ka dhashay tartanka kursiga. Maxamed Xuseen Dheere, wararka dalsan, Garoow. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.